halkani waa timan tv hay'adda qadarida qiimaha mudan aad naga socotiin dhowrki maalmood ba ama weekii ba waxaan idin soo aruurinaa wararka ugu dambeeyay dalka ethiopia ee dhammaanba geeska africa haddaan idinla wadaagnay wararka ugu dambeeyay dalka ethiopia dowladda ethiopia oo ku eedeys eritrea inay hubeynayso mucaaradka faano ee la dagaalamaya dowladda federaalka ethiopia dowladda ethiopia iyo eritrea ayaa waxaad la socotiin in 2020kii markii weerarka lagu qaaday kirirka tigreega inay iska kaashanayeen sidii dagaalka ay labadooda uga qayb qaadan lahaa tigreena looga saari lahaa saaxadda siyaasadda loona qaban lahaa dalka oo dhan laakiin arrintaasi laba sano ayay qaadatay kadibna tigree nabad bay qaateen hadda eritrea oo markaasi ka xun in lala heshiiyo tigree oo nabad ula socda abiy axmed ayaa waxay mar dib u bilaabeen haddanana inay isku dayaan inay qalalaaso kale ka abuuraan dalka ethiopia gudihiisa gaar ahaan kilalka xabashada oo ay tababareen ilaa iyo 5,000 oo ciidana oo faanaa hubna ay siiyeen kuwaasi oo marka raba inay dowladda federaalka ethiopia uu hogaaminayo abiy axmed ay afgembiyaan marka soomaalida deegaanka soomaalida waxaan shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo dhammaanba aan iyagana aan ugu baaqaynaa in la taageero dagaalka ay dowladdu kula jirto argagixisada faano waayo faano waa argagixiso xabashia oo raba inay dib u soo celiyaan maaratay nidaamkii horeto ee andinat kaasoo khatar ku ah jiritaanka ummadda soomaaliyeed dhammaanba degaankooda iyo jiritaankoodaba marka in abiy axmed lagu taageero la dagaalanka faano waan soo dhaweyneynaa eritreana dhibaatada ay ka dhex wada dalka ethiopia iyo muxuu ahaa hubeynta mucaaradka iyo argagixisada faano iyadana waan cambaaraynaynaa waxaa kaloo iyadana ay warar ku sheegayaan in 8 qof ay niman hubaysan oo aan la garanaynin ay ku dileen guraajizon ay ku dileen nimankaasi oo markaasi dadka shacabka xasuuqay kadibna baxsaday waxaa kaloo iyadana warar ku sheegayaan in dagaal xun uu ka socdo kilalka xabashida oo faanadii ay dib isusoo habeeyeen mar kaleeto weeraran ay kusoo qaadeen ciidamada federaalka oo halkaasi dagaalo xun iyaguna ay ka socdaan unta human rightka oo united nationka ayaa waxay iyaguna soo saareen riboot ay ku sheegayaan in qalalaaso xun iyo genocide iyo dad badan lagu xasuuqay kilalka oromiya iyo kan xabashida iyo kan tigreegaba maamulka kumeelgaarka tigreega ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen 3 maalmood oo muxuu ahaa baroordiiqa dadkii tigreegaha lagu xasuuqay iyo ciidamadii naftooda ku waayey la dagaalanka dowladda federaalka ethiopia abiy axmed ayay iyaguna 3 maalmood oo mownina oo ka bilaabanaysa shalay ay iyaguna ku dhawaaqeen waxaa kaloo iyadana iska hor imaad badan uu ka jiraa iyo isfahanweyn siyaasadeed kilalka tigreega maamulka kumeelgaarka markaasi kuwa mucaarada ay weli xidhan yihiin ciidamo badan oo tigreega ahaana ay iyaguna ay dowladdan kumeelgaarka ay saluugsan yihiin oo markaasi ay leeyihiin xuquuqdii aan lahayn maana helin dad badan oo reer maaratay tigreega oo shacabana hadda ma ogaadeen in wiilal badan oo dhalinyaro ah oo ay dhaleen inay dhinteen hadda maa loo sheegay intii horena waa laga qarinayay marka waxaa kaloo iyadana warar ku sheegayaan in ilaa iyo 3,000 oo ruux ay gaajo ugu dhimatay kilalka tigreega iyadoo markaasi ay isu socodkii iyo caawimaadii dadka ay helayeen ay yaraatay 8,000 dad gaarayana ay khatar ugu jiraan inay muxuu ahaa wiyaga soo socda ay gaajo u dhintaan iyadana waa sida unto ama world food program ay iyaguna ay baafiyeen ama ay daabaceen xaaladda ethiopia waa xaalad aada u cakiran dalku 5 sano ee abiy axmed haystay dagaal buu ku jiray mar lala dagaalamayay deegaanka soomaalida oo aad la socotiin in 2018kii bishii agoostaba dagaal lagu qaaday deegaanka soomaalida madaxweynaheedii la xidhay ilaa hadda u xidhan yahay inkastoo kuwii la xidhna hadda lasoo daayay waxaa cadaalad darada ethiopia ka jirtaa waxay tahay 5 sano ruux xidhan oo mar kasta maxkamad la keenaya dib loo celinayo ilaa haddana aan la xukumin adduunyada meela ka dhacda meela kale aan ethiopia ka ahayn marka haddanana tigree baa dagaal lagu qaaday waad la socotiin waxaa kaloo dagaal lagu qaaday oo muddo dagaal ku socday diyaaradoodii lagu duqeynaya kilalka oromiya oo ka dagaalamaysa jabhadan la yidhaahdo ola ama oromo liberation army shin haddana wuxuu dagaal ka socdaa kilalka xabashida iyadoo markaasi loo adeegsaday drone oo dad badan halkaas ay ku dhinteen marka xaaladda ethiopia runtii meel ay ku dameynta lama ogo laakiin abiy axmed waxay u muuqataa in ninka iska indhatiray waxaasoo dhan isna ka socday aadamiya halkaas
ayaa waxna taaban karo inuu ka soo bixin lahaad waa shaqi BB gudiga fulinta wax la taaban karo inuu ka soo bixin oo muxuu aha waxa la sugeeyay qiimeyn iyo muxuu aha isbeddel inuu sameeyo dhamaan bakelada in la isla xisaabtamo lagu sameeyo laakiin wax ka soo baxay mar waxa muuqataa group nacamlayaal oo meesha isugu tagay iskana sheekaysta maalmo iyo weegag kadibna lagu kala tago ayaa muuqataa haddaan u dhimaadna xaggan iyo deegaanka Soomaalida waxa wararka nagu soo gaaray in dhalinyaro badan oo activistyaal ahaa ama Facebook wax kusoo qoray ama muxuu ahaa xukuumadda yaro dhaliilay in dhammaanba xabsi ku jiraan oo ay xidhan yihiin dad badanna ay muxuu ahaa iyagana lagu daba joogo ay sheegayaan marka ciidamada ammaanka oo ugaarsanaya ruux kasta oo wax ku qora Facebook-ga magaalada Jigjiga iyo dhammaanba gobollada dowladeenka Soomaalida ayaa iyadana walaac muujinaysa iyadoo markii hore lagu baaqay in muxuu ahaa qowtul xor uu ku jira deegaanka laakiin aynu u muuqanin oo ay iska tahay muxuu ahaa un blabla iyo shimbiraya heesa oo ruux kasta oo marka dowladda dhaliila ama wax ka hadla xabsiga la geynayo muddo 3 bilood markuu xidhaana la iska soo deynayo isagoon la xukumin maxkamadda la geyn waxaan iyadana aan u imaanaynaa xaggan iyo gobolka qorraxay magaalada Qabridahar oo iyadana muddo muran ka taagnaa masaajidka cilmi dheere oo muxuu ahaa weli murankii taagan yahay aan waxa loo xirin wadaado 5 ana oo maamulka masaajid ka mid ahana ilaa ay hadda ay xiran yihiin oo aan la soo deyn waxaan ku baaqaynaa hadana warbaahinta Tilmaan TV in wadaadada la soo daayo xorriyadoodan ay helaan waxa weeyaan dadka in la iska xidho oo ruuxa oo muxuu iska xidhnaado muddo dheer oo maxkamadda keenin waxaa tusaale inuu fulan dowladii hore Cabdi Maxamed Cumar iyo Cadaan Xumada ka jirtay inay midna marto wadadii hore tii horeeto runtii waa wax aad looga xumaado oo muxuu ahaa ruuxa la iska xidho muddo marku xidhnaadan la iska soo daayo isagoon cadaalad helin sharcigaan la hor keenin ama aan la keeninba muxuu ahaa sharci uu jabiyey iyo dambiyo uu galay oo saxa oo lagu soo dacweeyey aan la keenin laska xidhanaya ruuxa waa muxuu ahaa dhibaatada ka jirta deegaankeena weeyaan Itoobiyada kaleeto iyaduna dagaalo ayaa ka socda deegaanka keliya ee maanta nabadda ka caawa deegaankeena laakiin waxay muuqataa in nabaddaasi ay maanta hadda iyaduna ay qeylqeyl ku jirto maadaama oromo ay soo weerareysay deegaankii caanfar ay dhul qaadatay oo iyaduna ay soo weerareen muxuu ahaa dhinaca iyo cabud waaqana ay miliishiya beeleed iyaguna intay soo galeen deegaanka oo dad ku laayeen ay iska noqdeen ilaa haddana wax talaabo aan laga qaadin xuduudka deegaanka Soomaalida waa furan yahay ciidankii ilaalin lahaa ee new booliskaana waa la kala diray ciidamada federaalka ahaa ee militariga ahaa yiri annaga xadka ilaalinayna ama la wareegaynana waxaa loo qaaday kelilka xabashida oo dagaal weyn ka socdo ayaa loo qaaday kelilka Soomaalida wuxuu muuqdaa marka muxuu ahaa albaab furan oo ay iska soo galayaan nin walba isla markaasina waxay rabaan ka sameynayaan deegaanka gudihiisa kana noqonayaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya Mustafa Cumar in new booliska la hubeeyo oo dib loo soo celiyo ciidamadii howlgabka laga dhigay lana geeyay xadka oo markaasi ay ammaanka dadka iyo deegaankaba ay sugaan oo argagixisadan iyo muxuu ahaa nimankan kaleeta miliishiya beelaadka ee hubeysan ee tegnikada wata ee intay soo galaan deegaanka dadka ku laynaya in laga hortago lana difaaca deegaanka ayaan ku baaqaynaa Tilmaan TV waa TV-gan cid goona ma taagan cid goona kuma macaan waxa dhahayna ummada Soomaaliyeed mar walbana waxaan toos ku daarnaa ama aan ku hadalnaa meeshii dib ka jira si dib wax looga qabto xaaladda Itoobiya halkaas ay maraysaa meel ku dambeyn doontana lama ogo waxa kale oo iyadana taleefanka markii 3-aad waa bil gudaheed kula soo hadlay sida ay baahisay warbaahinta Addis Standard xogayaha guud ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa wuxuu la soo hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Cabdi Axmed oo uu kala hadlay in la joojiyo colaadda ka socota kelinka Oromiya iyo kan xabashida dalkana lagu soo dabaalo deganaan iyo kala dambeyn iyo sharci lagu soo dabaalo laakiin Cabdi Axmed waxa uu muuqdaan Soomaalidu waxa ku maamulay nin maalay u cadahay meel ka mid ah Cabdi Axmed waxa uu cad inuu Itoobiya xoog iyo xaalad mid waraba uu ku haysto wayna socotaa hadda laakiin dhaliilo badan oo loo soo jeedinayo ayaa waxay u muuqataa in muxuu ahaa hadda dadku ay aad u mucaaradayaan inay ka soo jeedaan muxuu ahaa dagaaladan aan dhamaanin ee dalka ka socda iyo sicir bararka dhaqaalaha waddanka oo aad hoos ugu dhacay iyo muxuu ahaa nabadgelyo la'aanta dhammaanba ka jirta Itoobiya kelilka haddaan u imaado horumadu waxay wadaan waa dandaansi cad waa dhul ballaarsi inay soo weeraraan Qolaji oo ay ku jiraan 100,000 oo Soomaali ah oo laga soo barakiciyey Lazanet
iyo dhamaan bakirirka oromiya dadkaas oo boqolaal sano degana halka xoolahoodii iyo beerahoodii iyo dukaamadoodii iyo dhamaan bahantidoodii ay oromo kala